ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa gacanta ku soo dhigay ilaa lix oda dhaqameed oo la sheegay inay heshiis la galeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka oo garabsanaya kuwa dowladda federaalka oo howlgal qorshaysan ka fuliyay deegaan hoostaga deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa gacanta ku soo dhigay odayaashan oo dhowaan heshiis la galay Al-Shabaab, islamarkaana warbaahinta kooxda Al-Shabaab lagu baahiyey in ay reeraha ay matalaan odayaashan heshiis la galeen kooxda Al-Shabaab islamarkaana aysan la dagaalami doonin. Odayaashan oo lix gaaraya ayay ciidanka ammaanka u soo galbiyeen magaalada Beledweyne iyadoon hadda ay ku xiran yihiin gudaha magaalada, waxaana saraakiisha dowladda ay sheegeen in odayaashan la mari doono cadaaladda islamarkaana dhowaan maxkamad la horgeyi doona. Waxaana qabashada odayaashan ay imaanaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay imaanayeen odayaal dhaqameedyo fara badan oo Al-Shabaab ay warbaahintooda ku baahinayeen islamarkaana ay sheegayeen inay heshiis la galeen. Si kastaba, waxaa xusid mudan in sidan oo kale dhowaan dowladda federaalka ay tiro odayaal kaga soo qabatay degmada Cadaada ee maamulka Galmudug, kuwaasoo min shan sano oo xabsi ciidana ay ku xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida markii sidan oo kale ay Al-Shabaab heshiis ula galeen. Dhinaca kale, howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka ayaa ka soconaya magaalada Beledweyne, waxaana ciidanka ammaanka ay toogteen oo ay gacanta ku soo dhigeen asigoo dhaawaca qof bamba gacmeed ku tuuray ciidamada dowladda, sida ay sheegeen saraakiisha xasilinta ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Waxaana howlgallada sidoo kale la sheegay in tiradada lagu soo qabtay oo lagu shakiyey inay falal amni darre ka geysan rabeen Beledweyne. Saacadii aan soo dhaafnay, magaalada Beledweyne waxaa ka soconayay howlgal xoogan oo ay wadeen ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Hirshabeelle, ayaa dhowaan faray hay-adaha ammaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sameeyaan baaritaanno guriguri ah oo laga sameynayo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabeellaba, maadaama sida la sheegay ay Al-Shabaabkii furmaha looga soo adkaaday ay gudaha u soo galeen magaalooyinka, falalidku amnigana ay ka sameyn rabaan. Madaxweyne Guudlaabe ayaa faray hay-adaha amniga in fuujignaan dheeraada ay sameeyaan islamarkaana ay sii wadaan baaritaanada. Sidan oo kale, Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.